سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينا بعلم باسو سيادة وسامية كونكي سفركي قدن بينا سهل سوفتوير أياني دين سداي بوشي هموغان مرون ماان كما كوهيسي سمي سمريك أما وبسيدة الدنيا دو أي حقاها كهلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر له كفايديسي عشرة BDF أو تكنولوجيا دو كودي هانتاي سهل سوفتوير هوستين أرفانتايسبان سوفتوير ديفلومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبارشاد عشرة دو كمبيوتر كا نعيدي سكلا دوين هرقلين تا برنامجها شركاتو هكو شاقيان إلو يقانو database program سهل سوفتوير وقو كالي تعلين تيسر له يا عشرة مهم كوا سهل سوفتوير وحاو كويا لا مغالا دلاس عاند حارونتا قبل كالسول هموغانين سهل سوفتوير hosting advertisement and development software database and web wixii faafaynta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamuuganin sahal software assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh oo markale aniga oo macallim maxamed jaamac iyo tiimka shirkadda sahal software waan salaamayna meel kasoo dafaa caalamka joogtaan waxaan ku dhex jirnay barashada barnaamijka dhaagaysiga casharka waxaan noqon doonaa casharkii afraad waxaan ku dhigi doonaa creating capital and liability accounts oo macnaheedu noqonayo sida loo abuuro account capital ah oo hantiyeyaal ay leeyihiin iyo account liability ah oo deynleyaal ay leeyihiin marka aad darto gelin maayo capital waxa ku furteen iyo waxa la geliyo ma gelinayo isla markaana deynta lagu leeyahay gelin maayo laakiin waxaan ku barayaa oo kaliya sidee u abuureysaa marka hore accountki hadhow xogtaas la gelin doono laba meelood ayaa laga abuuraa ama laba qaab mid ka mid ah ayaa caawa ku tusi doona hadii Allaah idin la soco waxaan tagayaa marka aan abuurayo account capital ah marka hore waxaan tagayaa halkay ku qoran tahay edit menu kadib waxaan ku dhufanayaa halka ugu sareysa ay ku qoran tahay accounts dibadna halkan ayaan marka buuxinayaa waxa ku haboon aan gelinaya tusaale waxaan leeyahay 3104 ama 03 aan yiraahdo oo macnaheedu yahay 3 lambarka 37 accountada waa in aan horey u soo sharaxnay accountiga guudba shan account ayaa inta badan xisaabta ku wareegtaa account waa asset account waa liability account waa capital, account waa revenue, account waa expenses. Account waa asset ka waxaa loo yaqaanaa number 1. Marka hadii wuxuu noqon ka bilaabmaan waa asset. 2 haduu wax ka bilaabmaana waa liability waa deyn. 3 na waa equity ama waa capital. Marka account kan abuuraya waa account capital ah waa 3103. 3 kan u dambeeya marka wax ka tarjumaya waa qofkii saddexaad ayaan ka wataa tusaale ahaan. Hadaan number 2 ka dhigo dabcan oo aan enter taabto halkan waxa ku soo dhacaya hadii account kan qof hore number kan loo sameeyay ama wax kale ku jireen. inta badan account default ah ayaa jira oo dhaag isugu ay soo sameeyaan oo qofka la rabo inuu marka isagu halka ka sii raaco ka sii wato oo yaani hinti qofka siinaya yaani caawinaya kaas oo kala dhaan hadda enter raado name ka haduu soo galiyo magac soo galiyo macnaheedu marka waxa weeye account kan hore ayaa loo abuuray wuuna jira already marka waxaan leeyahay waxaan rabaa account cusub marka halka tuuga ayaa waxaan ka dhigaya tusaale ahaan 3 3 hadaan taabto uu marinayaa wad arta 4 baan ka dhigi karayaa hadaan 4 taabto isna uu marinayaa marka waxaan leeyahay si serial ah number 3 ayaan siisanayaa tusaale ahaan nameka magaca waxaan ku qorayaa tusaale ahaan qofka hantiilaha ee kamid ah nimanka iskale iskuulka iskale ee nin leeyahay Cabdiraxmaan jaamac oo kale tusaale ahaan waa qofka magaciisa numberkana waa number ka dhow yeelan doono haddii aan jaan wixii dhaqdhaqaaq lacagiisa ku dhaca waa 3103 ayay saameynaysaa account-kaasi saameynaysaa numberkaas gaarka ah hantiilayaasha general maaha waxaan leeyahay waa detail waa account faahfaahsan account guud maaha levelka waxaan leeyahay waa 3 ayaan leeyahay level 3 weeye dabcan marka 3 gan marka ka reebo inta ka horeysa ah 3 digit ayaan ugu wataa levelka oo ah 1 labo 3 hadii halka noqon lahayd 2 oo kale raaci lahayd waa levelku wuxuu ii noqon lahaa intaas aan tirsan lahaa oo waxaan oran lahaa 1 labo 3 4 5 halka waxaan gashan lahaa number 5 sidaa darteed marka levelku mar walba waxaan ku xirayaa nambarada hadba inta aan meeshaan joogo marka levelka waxaan leeyahay waa 3 parentiguna waxaan leeyahay waa 31 31 waa waalidkii waxaan uga jeedaa account numberkan wuxuu ka horeeyay 31 waa ka horeeyay eberkan markaan ka gudbo ka 31 waxaan u wadaa inuu yahay account investment ah oo capital ah sidaa darteed marka waxaan leeyahay halkan hadda waa asset oo 5 account baa ku jira halkan 5 account ayaa ku jira sidaa darteed hadaan enter taabto keyboardkayga halkan way isbedelaysaa maxay noqotay waxay noqotay capital ayay noqotay marka halkan balance-ka waxaan geliyo ayuu kan saameyn leeyahay
هدي أكون نشرنا إنجليزي أنا وقيلنا يا هذا 444 كو إجو طبعا وقيلنا يا واكن error 72 أكون داس ما دكست أكون كان أكون شرا بركة وح هل كان أتكو غرسها وإن النقطان وح شرا وحكروا حسوس مثلا هل كان أكو غرته look up ومعناه ذي هاي أكون هذا شرا أردن إتوس سيان أورع هو حبنان يروح كلامه أيقته وحكروا الله معنا F5 هذا كيبورك يتعبتنا وعادي سأدرت إنك على عبارة تيجي وصدني كو أيان ليه هذا look up كرفته صدني كو يسوي إيش يروح وياي صدني كو وكان وحليه صدني كو capital investment وياي كان look up كو حلاقة بارا وح على وح أكون كتيرة لاك ليزك default وسميه سلام مركان وح كسر وكون عنو عن قشتنا هل كان يجوا صدر دونا مركان أكون كنتير وانكو وحليه وcapital investment وياي ونسيش راح يا وحليه أكون كو أكون capital على سدك مغطى liability معها سأدرت وسيش راح يا وحليه أكون كو جي أو أكون general level كيسون هو 3 سلام مركان أنا بارنت account بارنت كيسون هو 3 أيوليه information kaadam isna iyo marka kusinaya look up ko kadibna waxaan leeyahay saasan ku abuuraya okay marka waa qaabka loo abuuro account capital ah hadaan qof kale oo capital abuurayo islaalkan ayaan qoraya 3103 hadaan iraado enter taabto wuxuu soo tuuraya dabcan wad ii sheegi kara jawaabta hadaan ila socotid hadaan marka enter taabto wuxuu soo tuuraya adrahan jaama oo warkiisa dhameystir detail inuu ha level kiisi parentages wuxuu dhama sheegaya kaala qof cusub aan abuuraya halkaas ma wax ka dhigaya 4 dibadna waxa la inter meel banaan dibadna waxa la qofka gali waxa la isee ka soo qaad caasha caasha umar oo kale dibadna general detail waxa la yahay detail level ku waxa la yahay 3 parent ku waxa la yahay 3 oo isma bedelayo kadibna waxa la yahay inter kadibna capital buu toos uga dhigay sidaas marka waxa la yahay okay kaas marka qaabka loo duwan galiyo capital ka hadaan ku soo account liability ah sida isagna loo diwaan galiyo isla kii hadda waxa qiimada wana taqadar hadaan xiro ku soo bilaabo waxaan tagayaa file waxaan leeyahay waxaan tagayaa edit dibadna waxaan ku dhufanayaa accounts kadibna halkan numberka ayaa waxaan ku qorayaa accountkii aan rabay inaan abuuro xagee account mar iyo waxaan leeyahay 21015 ayaan ka bilaabaya wuxuu leeyahay uu banaan yahay hadaan ilaado 4 ka ayaa ku jira porque fisa ku jira fisa marka lambar banaan ayaan ka bilaabay 5 ka tuuga ugu horeeyna ku sheegayo waa liability ay ka tarjumaya halkan waxaan leeyahay lacagta ayaa igu leh oo ay xukun sidaysay si ay ka socdo waxaan ka maaday sal software ee hargeys oo kale harunta hargeys ayaan wax ka maahanay tusaale general mis detail waxaan leeyahay waa detail level ku waxaan leeyahay jawaabta iso tur halkan shanta maxaa ka horeeya 4 digit marka waxaan leeyahay waa 4 inaad garanaysan filay halkan waxaan leeyahay parent ugu waa 210 ayaan gashanaya waa inuu isagu halkan iga dhiga liability hadii kale waxba iga khaldan uu iga diido wuxuu yiri error 72 account does not exist account kan account jira maaha waayay waxaan leeyahay 2101 1 ka aan ku darsado oo 5 kaliya qofka shanan ka rabi inta horaan parent ka dhigo internet ama halkan iga soo tura liability dabcan aad tan ku soo turka liability marka qaabkaas ayaa isagana aad u abuurisa dabcan waxaan leeyahay okay ama F10 saas uma u dalalayaa wixii liability aan abuuraya marka maxaan ku tusaa dirto sida loo abuuro labada account ee ku siiyay halka ay noo joogto waaniga iyo team Salesforce salaamina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.